isaga inuu ku goor iyo ku goorba u mahadnaqayna mahadnaq kadib odayaasha iyo waxgaradka halkan jooga ciqaaqilku ka mid yahay iyo daahir galjire oo hawshaas intay socotay inta badan u dhabar adeegay nala shaqaynayaba iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Intaa kadib waa su-aal baa ay weydiiseen, wuxuu yidhi faarax waxna miimiyuhu sheegayaana casrun moodaaya ana nadartu waxaan soo arkay ayaan nacam idhaahda. Cabdiraxmaan yari Cabdiraxmaan Maxamed wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii xabaasha tacsidii raggii mudaharaadkii ka sameeyey wasiirka Siciid Sulub dhibaatadu ka soo gaadhay wasiirkani hore aan uga raalli gelin. May ahayn cadaawad ka dhaxaysa wasiirka iyo isaga, may ahayn cadaawad ka horreyso reernimo, may ahayn reernimo loo soo abaabulayo reernimo laguma dilin. Waxay ahayd farsamoon ka dhacday, khalad ka dhacay hoggaanka xisbiyada mucaaradka oo ayagu arrintaa ku suntanaa markii dambena inay raalligelin ka bixiyaan ka gaabsaday. Arrintaa foosha xuna dhacday. Mar labaad baan raalligelin arrintaa ka bixinayaa oo wasiirka iyo xukuumadaba ka siinayaa. Waxaanan leeyahay warbal on beesha uga faa'iideysanayaa beesha aan ka soo jeednay xabar Yuuris warbal labaad 20 kaarda oo 19 xubnooda muddada ama 4 cisho ha noqoto ama 5 iyo 4 cisho ha noqoto intay bal ku qabsoomayso bal muddo ay isugu nimaadno oo arda waliba 20 xubnooda siyaasiin la wax garad leh 200 xubnood hal isku yimaado gogoshan aniga dhigaya degmada Hara Sheekh baan dhigayna hadii Alla ka dhigo bal xaaladda lagu jiro maanta sida inuu nagu kala nabad galo oo dadka u kala nabad galo oo dawladda uga nabad galo oo waddanka inuu joogno ugu nabad galo oo waxaynu raadsanayna u raadsano oo u doonano bal waxaan doonayaa gogosha inaan dhigno oo talada aanan yeelan yaakiin gogosha aanu yeelano oo reer waliba odayaashiisa iyo cuqaashiisa siyaasiyiintiisa taan uu mucaaradku wada mid ina badbaadinaysa maaha, mid reernimadeena badbaadinaysana maaha. Waxaanu leenahay war cad codkaanu siinayna oo dhaqaalaha la idin siinaya ka daaya dadka sida xun ha u isticmaalina oo reeraha uyay istiilin haddii shalayta wasiirta taa ku dhacday ay dhibaato intaa ka sii weynaan lahayd reeruhun baa isku dhici lahaa. Marka waxaan leeyahay inuu ku celcelinayaa shirka waan ku baaqay gogoshaan dhigaynaa shirarkii hore waqtiyadii hore dhaceen badde shirarka ama ceergaabaha la dhigo ama cidun baa gogosha qabatay talada yeelamayna gogoshaanu yeelanaynaa halkaas cuqaasha iyo odayaasha reerooda inaan waa la tashanaynaa wax muddadaan soo sheegaynaa gogoshaas aan dhigaynaa 20 kaarday habar yooni 19 xubnood ayaan macsuumaynaa si bal arrimaha wax la iskaga garto ma aynu wax isku ogaano oo tala isku weydiino oo wixii inaga khaldan u saxanno ayaan shirkaana waan ku baaqay oo uga faa'iideysanayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wuxuu ka mid ahaa dhallinyarada mudaharaadkii samaysay ee gaadhiga wasiirka iyo isagaba mudaharaadka kula kacday buu ka mid ahaa qayb muka ahaa wasiirka iyo xukuumadda iyo jananka intaba waanu ka raalli gelinaa arrintaa ayaguna waynala fudaydiyeen arrin caddaana baanay ahayd oo diinta raarinta waliba ku aragbay ahayd. Marka waxa weeye intaba waan uga mahadnaqaynaa wasiirkani waliba gaar ahaan raalli gelin gaar ah baanu sii siinaynaa. Hadday arrintaas ma ahayn wax beeluhu soo abaabuleen, waxay qola keentay, waxay qola wadatay cadaawad ka dhaxaysa midna ma ahayn, waxay ahayd arrin xisbiyadu mucaaradku soo abaabuleen oo arrinta wasiirka ku dhacday khaladkeeda ku dhacay. Laakiin dee reernimo isku bedelaysa oo Maxamed Cabdiraxmaan yar reer buu noqonayaa, wasiirku reer buu noqonayaa, waxayaguba isku reer baan wada noqonaynaa. Waa arrin naga khaldantay oo mucaaradku wadadooda ay ka leexdeen baan odhan karaa. Waayo siiray ninka la yiraahdo Siiraayo berigu ololaha ku jiray Saleeban Maxamuud Aadan sanduuq wala oo looga codeynayo Siiraayo buu ka ololayo gaar buu ka noqday. Maalin lama soo hadal qaadin goob kasta oo uu ka ololeeyay reerkiisu may soo hadal qaadin. Siciid Sulub markii wadani loo ololeynayay dhabar ku kaga jabay goob kasta wuu tegey, maantana wasiir buu yahay. In la cadaawadeeyo oo dhallinyarada iyo wasiirkii iyo reerkii odayaasha xataa annaga ku jira dadka la cadaawadeynayo mana aanan galabsan 7 xub qof baan soo deynay 2 mudaharaad. Intaa waxaan u shaqeynaynaa dadka iyo ummad iyo dawladda u dhexeeya oo dawladduna ha nabad gasho, xisbiyada mucaaradku ha nabad galaan, reeruna ha kala nabad galaan baan u shaqeynaa. Tii aanu waday baa keentay cadaawad
iyo in dadkii reer isku hor yimaadaan waana tan shirkan maanta uga faa'iideysanaya oo waxaan ugu baaqayaa beesha Habeer Yunis muddo 5-4 cishaa gudahood ama koto cishaa intee inoogu qabsoonto inaan gogol dhigno oo 20 ka arday beelaha Habeer Yunis oo 10 xubnood la isku yimaado degmada Harasheekh anaguna gogosha yeelano taladana dadka imanaya yaashaan oo bal wixii inaguna ku kala nabad geli lahayn dadkana aan kaga nabad geli lahayn wadankan inuu joognin ugu nabad geli lahayn bal inaan isku nimaadno oo tamacaarad kuna inaan badbaadin mayso inaan dhexdeena isku dhacnaa inaan badbaadin mayso bal tala inaan isku noqono oo wixii khaldan saxano anagu hadaanu khaldanahay inaanu isqabsoonaa baan jecelahay dadkay eedeynaya baan ku sirnaa marka waxaan aad odayaashana aad ugu adkaynaya beelaha Habeer Yunis iyo salaadiinteeda wax garadkeeda inay soo jeedintaan naga iga yeelaan wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh واو اسبوع كيسو في عايز احيا ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بصل ما عاد كش بتحل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتا شن بعد كش بنكرتا شن يا توم بعد كش بنكرتا لبعد تم بعد كش بنكرتا كفرحي اهل كاغا اصحابت هذا يا قرابه داد ولا سودك ابك ذهب شيل سياد سفود لعقو قدرته مرك ادل سودك تو ابلكيشن كذهب شيل اد لعك ديريسو استعمال كورك خدمه الان تي 3 فري وكو سهليه in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag direyso aan wax khidmad ah laga qaaday dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed salaam aleekum salaam aleekum waxaan u jecelahay wada jirkeena qoys ahaaneed haw ogolaanay internet daciifa waqtigeena fiican in kaga ciyaaro dalba internet ka fiber ko ah mid xawaare badan isku haleen leh madadaalo badan garaac 818 si aad noogu xubnaato